بسم الله الرحمن الرحيم داوديال كسو دوادا برنامج كارهو انو دي كسو قدبينينو مغالا دا مانشستر برنامج كان او انو كو ايغينو شركي كدعي مغالا دا ادي سببا اي دالكا ايتوبيا اي كو شريين سومالي لان ايو خاتمو او مركاسي شركاسي اي كسو سارين قدبو غادا يا كو ايو طبان قدب ارنتاسي ايو حانو وحكوي ديني سياسي آدن حسن مدوبي أو كميدا سياسيين تا رير سوماليلان كنسو جيدا غوبالادا سي غوبالادا باري دالكا سوماليلان آدن ايا وحانوكو ويديني بالمركو حوريد دارين كيسا يسيدا او عركو هشيز كان حوردعا وحانو يلي بسم الله الرحمن الرحيم ياسين ناديات بانكو سلاما يا مركو حوري مركا حكتا هشيز كاسي ما أهاكي أقوه الرئيي أما وضع هذا الكي أقوه الرئيي اللي يسوي يمي مر هوري لما وفتيو مدحوين السينانيو يعالي خليفك له قامين أيام با سكو أركي أدي السبب اللي فتيدا وهي شريس كاني وكاقو بالنقيسي قضبنا واكسو بحيو آدي آد مهيمو أه وإلاقو بيه طبعا قضبه وحويا وحبادا وددك الدنيا وطورتا أي كمو قطو وهي شريس بلاوا تاريخنا أه oo si wanaagsan loo dhigay oo dan fara badan ku jirto labada dhinacba khaasatan qoladayada deegaanka ka soo jeeda ee gobolka Sool koonfurta Sanaag iyo degmada Buuhoodle ka soo jeeda heshiiskii aan u baahnayn weeye waxa weeyaan waa heshiis horumarineed oo ka hadlaya arrimaha horumarineed heshiis nabadeed weeyo nabadgelyo ka hadlaya heshiis ka hadlaya hay'adaha iyo sidii looga qaadi lahaa cunaq qabtaynta hay'adaha deegaanka saarayd heshiis ka hadlaya horumarin fara badan iyo waxa weeye wada qabsi weeye aad iyo aad baan u soo dhaweynaa heshiiska waana taageeraynaa oo waa ku mahadinaynaa ciidii ka shaqeysay iyo labadii wafti ee meesha tagay iyo odayaasha dareen waa ku mahadinaynaa aad wax ka warantaa faa'iidooyinka heshiiskaasi uu leeyahay guud ahaan Soomaaliland gaar ahaan gobolada bari guud ahaan Soomaaliland waxa uu leeyahay heshiis taariikhiga Soomaaliland waa su dhamaanaysa waxaan uu iyaguna turaan bixin u baahanaya Sanaag bari waxa weeye qayb dhan oo maqnayd oo gobolka Sool iyo Buuhoole iyo Koonfurtaas san hore u sheegay Sanaag oo wax tirsanaysay wax tabanaysay jamaahada ka jireen ilaa SSC ka soo bilow khaatimo oo ka dambeysay wuxuu soo afjarayaa nabadgelyada daradii horumar la'aantii isdhexmar la'aantii iyo waxa weeyaan wixii caqabadaha deegaanka ka jira oo dhan soo afjarayaa heshiis qiimo leh runtii oo si wanaagsan looga baaraandegay oo weliba hordhac aho dhammaadkiisana aynu insha Allah u filayno inuu guul ku dhammaado weeyaan waxaan ka warantaa gobolada adigu aad ka soo jeedo dhinaca baahiyaha aasaasiga ama sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo amniga muhiima bal ka waran xaaladaas sidee buu heshiiskani faa'iido ugu leeyahay heshiiskani faa'iidada ugu weyn annagu nooleeyo wuxuu noogu leeyahay dib u deegaanka yar u dhacay intii waxa weeyaan Soomaaliland baa la aasaasay dib uga dhacay gobolladii kale iyo degmooyinkii kale uu ka dambeeya taana waxa keenay wax tirsi aan miis lala imanay waxa weeyaan ama lala duday oo maamulo kale lala aaday oo yana waxba ka tari waayay ama markii dambe la rabshaday isu rogay oo dagaalo iyo culada keenay heshiiskani wuxuu noo yahay muhiim buu aad noogu yahay waayo aasaaskii nolosha sida waxbarasho caafimaad biyo waxbaba kama jiraan deegaanka yagii marka heshiiskaasi aad iyo aad buu wax badan lagu soo kordhinayaa deegaanka hay'adihii caalamiga oo Soomaalidu sidii dawladdu uga dhacday hay'adaha hay'adahaas ileen dawladda xema jirin maamuladu hay'adaha unba wax weeyaan ay dadka wax taro oo dadka ku soo kordhiya hay'aduna deegaanka waa ka caagan yihiin qodobada waxa ku jirtay in hay'adihii sidii loo keen lahaa looga hawlgalo wax badan buu hadii la ka dhigo lagu soo kordhinayaa waana soo dhaweynaya maxaad ugu baaqaysaa dadka deegaankaas ka soo jeeda ahmiyadda aad sheegtay uu u leeyahay heshiiska kani waa maxay fariintaad aad u gudbinaysaa fariintaan u gudbinaya waxa weeye heshiiska waa in la soo dhaweeyo waayo danteena ku jirta labada dhinac ee hadda isarkay qolada maamulka Soomaaliland ka socotay iyo khaatimo waxa heshiisku dantiisu ugu badani ay dani ugu jirtaa waa khaatimo weeye waayo cidda dib u dhacday waa khaatimo cidda nabadgelyo darada ku dhacday waa khaatimo qolada kale lafteedu de lama kala maarmo oo wadan isku deegaan oo isku maamulahe way u baahan yihiin laakiin baahida ugu faraha badan ee heshiiska ka muuqata khaatimo ay taabanaysaa waxaan ugu baaqayaa inaan dad dana kale lihi ka faa'iidaysanin
waxaan ku baaqayaa dadka wixii wax tirsanaya inay kala hadlaan dhinaca khaatumo wax ka tirsanaya ee deegaankan kasoo jeeda kasoo jeeda inay odayaasha iyo ragga hawsha wada iyo Cali Khaliif iyo raggaa kale hawsha wada lagala hadlo oo wax laga weydiiyo oo wixii ay tamanayaan ama ayan fahmin ay weydiiyaan. waxaan dad kale heshiiskan idinkaale ninaan maanta waxa weeyaan aan waxba idinku soo kordhinayniyo nabadiina burburinin. nabaddu siday ku burburtaa waa fududdahay, sidayse ku qabsoontaa hawl badan baa loo marayaa. waxaan leeyahay meel wanaagsan baa lasoo gaarsiiyey wadahadalladii dhammaystirkii iyo waxa weeye heshiiska dhammaystirkiisiina waa sugaynaa. laakiin intan waa in lagu mintidaa, dadku waa inay gartaan heshiiska iyagu inay leeyihiin, inuu dantoodii yahay waa inay gartaan. Cali Khaliif wax dana oo gaara iyo gruubkaa soo saxeexay uguma jirto. waxay dani ugu jirtaa waa dhammaan dadka deegaanka. waxaan codsanayaa dadka usoo jeedinayaa inay soo dhoweeyaan heshiiska, kana shaqeeyaan ciddii ay u arkaan inay heshiis ka hor imanayso ama ay caqabad ku tahayna ay meel uga soo wada jeestaan. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii wadahadallada furay, maxaad isaga adaran lahay? waxaan odhanayaa waa ku mahadsanyahay madaxweynuhu, waajibkiisii buu gudanayaa. wadahadalladu muddo waa soo rafanayeen, hase yeeshee markii dambe waa bilaabmeen, waa ku mahadinaynaa. waajibkiisii buu gudanayaa. waxa weeye waa hawl uu ku dhiiraday oo muddo ka shaqeeyey, muddo qabsoomu weyday, markii dambena ilaahay soo gaarsiiyey waqtigan inay qabsoonto. madaxweynaha iyo ciddii kale ee kala shaqaysay iyo dadkan howlaha uu u dirsada u qabanaya sida wasiirada iyo waxa weeyaan dadka kala shaqaynayana waa ku mahadinayna. shirkani wuxuu ahaa shir kii ugu horreeyey, waxaa la qorsheeyey in shir dambe laysugu soo noqdo. rajo intee le-eg baad adugu ka qabtaa in shirkaasi dambe iyo midhaha ka soo bixi doona, maadaama aad kii u horreeyey ba adugu aad very optimistic ku tahay? waxaan u arkaa rajo wanaagsan inay ka soo bixi doonto. waxaan ku yar noqonayaa wax haddii laysku dayanayaan ay midho dhalayaan, waayo waxaan xasuusanaa wasiirkii biyaha ee hore ee Baashe Cali Jaamac iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha gudaha ee hadda oo aan waqtigaa wasiir ahayn, inay ka howlgaleen arrin nugaasha shirar lagu qabtay oo beelaha maamulka Soomaaliland lagu midaynayay iyo beelihii. shir baa awrboogays ka dhacay, waa si wanaagsan baa laysugu afgartay cuqaashii iyo dadkii deegaanka iyo waxgaradkii iyo qurba joogba waa joogay. markii dambena cadeeyaa lala yimi shirkii oo lagu ballaariyey, waxa weeyaan si wanaagsan baa loogu howlgalay. oo aan wasiirka hore ee Baashe Cali Jaamac iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha gudaha, baa ku ammaanayno. shirarkaasi waa kuwa keenay in markii dambe madaxweynuhu safarada uu dhulka ku mari jiray markii ugu horreysay, labadii jeer ugu dambeysay safaree ugu dambeysay, waa ta kalsoonida keentay inuu laascaanood seexdo uu hoydo. markii hore intuu maalin la yimaado duhur cad oo wixii lala kulmay lala kulmay laga noqon jiray, waa ta sababtay kalsoonida intaa leeg. waa ta dadkii deegaanka isku soo dhaweysay, waxa weeye dadku sidii waa ta keentay dadku inuu registration vote-kii si laxaadle uga qayb qaato oo israsgareeyo oo uu diyaar u yahay fowdkana inuu ka qayb qaato haddii alla ka dhigo. marka shirka waa soo dhoweynanaa, madaxweynaha iyo ciddii ka shaqaysay iyo howlwadeenadaasiba waa ku mahadsan yihiin. aadan wax tahay aqoonyahan ku noqan waddankan Ingiriiska, waa maxay kelmadaada ama fariintaad aad u gudbinayso guud ahaanba shacabka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan? shacabka Soomaaliland oo isku duuban waxaan u gudbinayaa ama khaatumada hadda hawsha soo galaysa ahaato deegaanka Soomaaliland ama Soomaalilandtii hadda hawsha haysaba ahaata iyo shacabkeedaba, waxaan u gudbinayaa heshiiskan baa ku tirtirsanayaa in xukuumad iyo shacab meeluu joogaba lagu gacan adeego, oo haddii caqabada yimaadaanba filimayna inay yimaadaan oo loo dhabar adeego oo laysu debciyo oo loo samro oo la rogrogo oo uu midho dhalo. dunida waxaan laga shaqayn oo aan waxa weeye loo hawshoonay ma dhacaan. marka waxaan kusoo aan usoo gudbinayaa dadka usoo jeedinayaa in si laxaadle heshiiska loo ilaaliyo oo uusan meeshaynu ka nimi waa la garanayaa iyo maanta meeshaynu joogna kalsoonida dadka gashay heshiiska qodobada la saxeexay. haddeer wax badan bay dadka deegaanka aan kasoo jeedo oo ididiila abay kusoo kordhinayaan maalin maalid ka dambaysana rajada dadku waa soo ficnaanaysaa. waxaana ilaahay ka rajaynayaa insha allahu in ay guul kusoo dhammaato oo shirarka dambe ay guul kusoo xidhmaan. daawadayaal, barnaamijkeennii oo aanu maanta kaga hadlaynay heshiiskii 17-kii bishan December lagu qabtay magaalada Addis Ababa, intaas ayaynu kusoo koobi doonaa. waa xaydiin soo jeedinaya barnaamijka anigoo ah Yaasiin Faarax Jees.
وحالين عفر سمضة إيو كمرادة إيو قلبك وأبوكر محمد عريش إنتا أين برنامج كان لم يدكو كل مدونه وحانو ذكي قتقين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.